mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada berbera maray ku-xigeenka dekedda berbera oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dalka jamhuuriyadda somaliland oo ay la socdaan xubno kastan ururada islaamiga oo fadhigoodu yahay dalkaasi sacuudi carabiya, guddiga abaaraha ee heer qaran iyo heer gobol, iyo weliba dad kale oo marti sharafa ayaa maanta ka qaybgalay munaasibad lagu daahfurayay. Raashid mucaawima oo dalkaasi sacuudi carabiya uu soo gaarsiiyey dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan dalka jamhuuriyadda somaliland oo lagu qabtay dekedda berbera. 30,000 سلة غذائية وسيتم اليوم بمشيئة الله تدشين وتوزيع 30,000 سلة غذائية مكونة من 6 أصناف للأرز والزيت والفاصوليا والتمر والدقيق. ugu horreyn hadalahalkaasi ay kasoo jeediyeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada berbera maray ku-xigeenka dekedda berbera iyo wasiirka wasaaradda awqaafta iyo xubnaha kale ee ka socday ururada islaamiga ayaa dhammaantoodba waxa ay ka warrameen baahida loo qabay raashinkaasi, gaar ahaana dadka abaaruhu ay saameeyeen, baahida ay u qabeen, iyo sida loogu baahan yahay dadkaasi in la gaarsiiyo. Anay mahadnaq iyo bogaadin usoo jeediyeen dowladda sacuudi carabiya ee dadkaasi soo gaarsiisay deeqdaasi. Aad ugu faraxsanahay walaalaheena islaamka ah sacuudi carabiya boqor salmaan uu inoo soo dhiibay 30,000 oo qoys raashin u dhigma oo dhowr iyo 90 kontiinar ku jira in ay maanta ina soo gaadhaan oo goobjoog ka wada noqono. sidaa uu ilaahay subxaana watacaala dartii u soo dhiibay baa ilaahay uga baryana isagana inuu halka uu ka soo saaray wax ka kheyr badan ilaahay isagana u geliyo. waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawimada tan timi ee 59 kontaynara ee ka timi sacuudiga. waa cunto nafaqaysan oo 6 item ka kooban. aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. waxaanu arintaas ugu mahadnaqaynaa xukuumadda sacuudiga, gaar ahaana boqorka sacuudi carabiya. aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa OIC oo iyadna qaybin doonta cuntada. idna aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda sacuudi carabiyana. waxaan ka codsanaynaa dadkan intan iyo wax ka badanba waa looga fadhiyaa, waa dad muslimiin ah, waa dad walaalahooda. wafdiga qiimaha badan ee inooga yimi ugu horeyn hay-adda iskaashiga islaamka ay la socdaan deeqbaxiyaashii sacuudi carabiya, gaar ahaan xafiiska ama maarta xarunta arrimaha maxaan ku dhahay samafalka ee boqor salmaan ibn cabdilcaziis al sacuud iyo dhammaan hay-adaha iskaashiga la leh, hay-adda OIC ama iskaashiga islaamka ee ka shaqeeya ka howlgala dalkeena somaliland, oo gaar ahaan hay-adii islaamiga wa taqaaneen oo hawshan qaybinta raashinka inooga wakiil noqon doona guddida abaaraha. anoo afkeeda ku hadlaya islamarkaana ku hadlaya afka xukuumadda somaliland, waxaan halkan mahad ballaaran uga soo jeedinayaa dhammaan cid kastoo ka howlgalaysa hawshan iyada ee qaaliga ah. wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada berbera iyo weliba maareeya ku-xigeenka dekedda berbera waxa ay sidoo kale munaasibaddaasi hadalla ay kasoo jeediyeen ay u soo jeediyeen dowladda sacuudi carabiya inay xayiraadda ka qaado xoolaha dalka jamhuuriyadda somaliland oo ay dowladda sacuudigu xayiraad saartay. waxaan kaloo anigu leeyahay maamulihii dekedda ayaanahay, dekeddu waxay ku xulantay adhiga la dhoofiyo. adhigii sacuudigu wuu yaro joojiyey, xakiin baa la geliyey. sacuudigu xaq buu leeyahay markaa inuu ka fikiro caafimaadka dadkiisa iyo dadkiisaba dunyadiisaba, laakiin xoolaha somaliland waa caafimaad qabaan. sidaa aweed waxaan sacuudi arag anigu boqorka ka codsanayaa oon maareeyihii dekedda ah maarey ku-xigeenka dekedda inuu markaasi arrintaa laga fiirsado oo la fasaxo. xoolihii somaliland waa caafimaad qabaan, waa la caddeeyey. sidaasaan xukuumadda sacuudiga iyo boqorkeedaba ka codsanayaa. waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa xoolaha la hakiyey iyo kana qudhadooda inay bal dib u eegitaan loogu sameeyaan sida ugu dhaqsiyo badan la jawaab aan uga helno. dib u eegis loogu sameeyo hawsha joojinta xoolaha dalka somaliland laga joojiyey, iyadoo la caddaynayo ay caddahay inay caafimaad qabaan. taasna waan ku xoojin lahaa, waana baahida u baahan inaynu runtii waxtarkan wax badan bay qabsan lahaayeen dadku haddii ay xoolaha helaan iyago ay maxaa ay fasax yihiin. cabdisalaam xariir shaikh cusmaan, TV-ga qaranka somaliland, berbera.